xayawaanka ayda waxay yihiin xayawaanka dabjoogta isla markaasina dhibaato badan ku haya bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama iyo sidoo kale bilicda magaalada Boorama markaad marayso suuqyada halbowlaha magaalada Boorama ayaa waxay indhaha way qabanayaan ay tiro badan oo markaas u soo socda koox koox golaha deegaanka degmada Boorama bulshadu waxay u doorteen isla markaasina u igmadeen inay mar walba ay ka shaqeeyaan bilicda magaalada Boorama iyo sidoo kale inay marba marka ka dhameysay horumarka magaalada Boorama ay kor u qaadaan balse waxqabadkii laga sugayo xildhibaanadu waxay ku bedesheen mooshina isbiirsaday iyo inay warbaahinta isku mariyaan dhaliilo baahsan oo kala duwan mas-uuliyiinta degmada Boorama oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay mar walba ay ku celceliyaan inay wax ka qaban doonaan eyda tirada badan ee buuxdhaafshay suuqyada halbowlaha magaalada Boorama balse hadalladaas waxay noqdeen kuwa halbaa lagu lisaya xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxay mar kale ka hadlay inay wax ka qaban doonaan eyda tirada badan ee buuxdhaafshay suuqyada halbowlaha ee magaalada Boorama waxa la sameynayaa waa eydii magaalada sidaan ka warqabana waa golihii deegaanka ugu horreeyey ee ay sameynaya waxaan xasuustaa 2000 ayuu ahaa maayrkii ugu horreeyey ee lasoo magacaabay maxamed muuse bahadoon sangoor oo maayrkii ugu horreeyey ay sameeyey maantana golaha deegaankii maanta jooga ee meedhan hogaaminayo waa golihii kale ee ku soo xigay ee maanta eydii magaalada sameynaya runtii anigoo ku hadlaya magacii maamulka gobolka Awdal aad iyo aad baan uga mahadcelinaa waxaan leenahay waxaan bilaabaynaa saftida shanta aroornimo hawl ayadu oo hawl badan ku haysay ama dhib badan oo caafimaad darro ay nagu haysay inaan wax ka qabanno oo sameyno marka shanta aroornimo wixii ka dambeeya waxaan ka rabnaa waalidiintina awlaadooda kaantaroolaan si kastaba arrintu ahaatee eydan tirada badan ee buuxdhaafshay suuqyada halbowlaha magaalada Boorama ayaa waxay dhibaato weyn inta badan kala kulma bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama iyadoo mararka qaarkoodna ay geystaan inay dadkaasi ay cunaan waa maxamed xasas maanshir bere telefishanka caalamiga ee somali channel magaalada Boorama